dhanka macallinta hadda halkaas ugu baxo waxaan rabaa inaan waxyar dul istaaga buuggan iyo cid walba oo ka faa'iideysanaysa qiimaha uu leeyahay inay kaga faa'iideystaan buuggan waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr qaybood oo isugu jira su'aalo diini ah maadi aqoon guud suugaan taariikh waan ka soo aruuriyey tartankii warbaahinta qaranka ka baxayay 2014 ilaa 2020 waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo qaabka ugu suurtagalishay horta aniga aad waxaan u jeclaa jiray tartamada marka 2014 waxaan ku biiray tartamayaasha wadajir oo markaas anagoo iskuul dhiganayo marka waxaan jeclaa jiray tartanka aad xiisayn jiray marka waxaan samayn jiray su'aalaha inaan qorqoro marka waxaan u qori jiray ebel in degmadeeda keliya ay soo noqoto aan ku difaaco aan u qori jiray oo su'aashaan lacalaad ay soo noqoto inaan uga faa'iideeyo 2017 ayay ugu soo dhacday ah in su'aalahan aad u qiimaha badan ee ka baxay warbaahinta qaranka waa su'aalo dhinac walba ka dhisan ha ahaato taariikh diini maadi degmooyinka markii loo fiiriyey tartamada kale ay qabtaan warbaahinada kale waxay aad u xiiseeyaan tartanka ay qabato warbaahinta qaranka maxaa yeelay wuxuu ku dhisan yahay aqoon aad buuxda waxaa soo daariyay macalimiin halkaan rabana ugu mahadceliyo noola sheegay in jaamacadii la foolay wax ka dhigi jireen iyo macalimiinba dalkii dibadiisa gudaha iyo dibadii joogaba marka su'aalo oo dhinac walba ka dhisan marka waxaan u arkay su'aalahan in bulshadii aan dib ugu celiyo aan u arkay ebel waxaan qori jiray keliya in degmadeedii aan waxay dhisan noqotay ugu jawaabo laakiin marka dambe 2017 waxaan ku fikiray in su'aalahan aan aruuriyo aan buug ka sameeyo ay bulshadii dib ugu noqdaan fikraddii 2017 ugu dhalatay waxay ii suurtagashay inaan sameeyo 2020 markaan laptop helay anoo jaamacadda dhiganayo dumiyaha fadhiyo markaas ay ii suurtagashay inaan su'aalihii aruuriyo waxa aad ii saaciday warbaahinta qaranka iyo gaar ahaan barta youtube-kan aan tartanka aad ii saaciday ka qoray iyo buwaagtidii hore waxaan ku qoray waan soo aruuriyey markaa dhameeyey wasaaradda ayaan isbaxriyey sidaas ayaynu ku timid maanta bandhigan quruxda badan marka buuggan waxaan rajaynayaa in ay bulshadu ka faa'iideysan doonaan insha allah iyo cid walba oo dhanka waxbarashada aad u qiimeysa